kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah dagaalkii maanta ka dhacay duleedka la saacanood waxaa laga bartay cilmi cusub oo toddobadii bilood ee uu dagaalku soo socday aan laga baranin baa laga bartay. Dagaalka waxaa rabaa inay nala wadaago horta qaabkii uu ku bilowday, cidda weerarka soo qaaday, khasaaraha labada dhinacba soo kala gaadhay, goobta hadda lagu kala sugan yahay, gacan ku haynta deegaanadii maanta lagu dagaalamay iyo goobihii lagu dagaalamay, cidda gacanta ku haysa. ciidamada la soo bandhigay ee dadka deegaanku ay soo bandhigeen ee gacanta ay ku dhigeen iyo waxa ka jira iyo guusha cidda ay raacday baaqa ka soo baxay maamulka Soomaaliland iyo sidoo kaleeto guulaha ay sheegteen waxa ka jira ayaa rabaa inaan si fiican u dul istaagno insha Allahu ta'ala. Sorry waa muuqaalka like saara share gareeya oo fogeeya oo aragtidina nagu reeba qaybta commentiga like tahay ilmaamina like waa muhiim insha Allahu ta'ala like waa inoo ballan dhad iyo xabad wey. Saaka aroonnimadii salaadii subax markii la tukaday kadib bay kooxdii argagaxisada ee SNM ahayd waxay soo qaadeen weerar oo ay ka soo qaadeen dhinaca bari ee magaalada La Sacaanood waxaana weerarka ka horreeyay inta weerarka ay soo qaadiyaan ay idin kala dhaafineen. ciidamo oromaa bay iska sii hormariyeen, dhalinyaro oromaa oo dharcada bay iska hormariyeen. dhalinyaradii dharcadkeed markii hoobariiska la ilo la qaqabtay oo niman ka feejigan oo dhagarahooda la socda ay qaqabteen bay kadib weerar soo bilaabeen. weerarkii rag diyaarsanaaba jilibka u xabaashay hoobariiska adaa waxa weeye rabbiga rasaaska bariye ku raaxay sareenka kaaraha la yidhi. hoobariiska la yidhi halkaasuu dagaal xoogan ka qarxay iyadoo markii dambena dagaalku uu fiday dhinaca maraagaha iyo buurtii loo yaqaanay anteenada iyo dhulkaasoo dhan dhinaca bari ayaa dagaal baaxad weyn leh oo aad u culus ba maanta halkaasi ka dhacay. jabkii ugu weynaa ayaana soo gaaray kooxaha argagixisada ee SNM ayaa la gaarsiiyey sababtoo ah ciidamada deegaanku way diyaarsanaayeen, difaac bay ku jireen, kuwana weerar bay soo qaadeen. mar welibana cidda weerarka soo qaada markii meel ay tahay meel furmeed oo lagu dagaalamo ay tahay ayaa jaba. kooxdii weerarka soo qaaday argagixisada baa sidii caadada ahayd baa jilibka loo xabaashay. waxaa la eryayay 2 kilomitir baa la eryanayay 2 kilomitir aniga iyo dhegaysta goobta ay weerarka ka soo qaadeen 2 kilomitir baa la dhaafiyey. waxaa laga gubay 7 gaari oo 4 ka mid a kaarayaal ay yihiin baa laga gubay. waxaa laga dilay 15 inta la xaqiijiyey ee meydadka ay ka carareen. dhaawacyaduna ilaa iyo 40 kor u dhaafayaan. caawa magaaladii Burco, Hargeysa, Oog, deegaanadii lasii marinaya dhaawacyada hoogayay baa ka yeedhaysa sidaad muuqaalka hordhaca aad u aragtaan. waa weenkii hoogayay, ba'ayay, basayay le weeye. jabka nimankaa marka soo gaadhay jab la xisaabi karo af lagu xisaabi kara maaha. ujeedkii ay ka lahaayeen weerarkan ay soo qaadeen waxa uu ahaa isku dayo ay doonayaan kii ugu dambeeyey inuu noqdo oo bal ay tijaabiyaan maadaama 2 asbuuc ay nasteen inay tijaabiyaan bal cududda ciidamada iyaga ka soo horreeya ee magaalada La Sacaanood difaacaya. cududdiina way arkeen. horta khasaaraha intaa leeg baa marka maanta soo gaadhay oo ay ku jabeen iyadoo horeyna aad u ogsoonaydeen in asbuucii lasoo dhaafay in maleeshiyaad beeleedyo intii lagu diyaariyay duleedka deegaano ka tirsan buu hoodle halkaa la damcay in lagu kala jabiyo oo ciidamada awoodda ciidamada SSC la kala leexiyo si markaasi ay jaanis ugu helaan in ay La Sacaanood ay dib u soo galaan oo weerarkaasi ugu guuleystaan. laakiin kiina way ku jabeen, kanna way ku jabeen. waa niman Ilaahay guuldarradoon iyaga raaciye weeye maadaama aysan xaq ku soo dagaalamayn oo waxay ku dagaalamayaan dulmi uu yahay. horta maanta dagaalkii halkaas ayuu ka dhacay. weli waxaa la maqlayaa oo dileedka La Sacaanood laga maqlayaa xabad goosgoosa wax ka soo bixi doona Allah garanaya. laakiin dagaalkii maanta nimankii jabkii ugu xoogganaa ayaa lasoo gaarsiiyey hoogayay iyo ba'ayba meel walba maanta taalla baroordiyada ayaa taalla. dhimashadii ugu badnayd meydadka ay ka carareen baa hadda laga tashanayaa oo saraakiisha SSC ay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa maadaama oo dhalinyaro lasoo khalday ay yihiin. waxaa sidoo kale aad aragtaan oo muuqaalkeena idin sii daayo hordhaca aad ku aragtaan dhalinyaro jeebaysan oo laga qabtay waa dhalinyaradii maanta lagu qabtay dagaalkii lagaga qabtay weeye
SSC ciidamo saraakiishu SSC way diideen inay soo bandhigaan tirada rasmiga ee nimanka maanta laga qabtay laakiin waxa la xaqiijeeyay ila ka madax banaan labaduba ay xaqiijeen in lix askari oo ka tirsan ciidamadii SNM dagaalka lagu qabtay oo hadda ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan dagaalkii maanta markaa saas uu horta u dhacay magaaladii Laascaanood ahayd ee ay soo haweysteen ee damaaciga xun waxa way iska dhaadhiciyeen in ay dib u qabsadaan awa dheesha ku lagu dhaxtubanaya oo dheesha lagu dhaxtubanaya iyagana maanta gablan iyo hoog iyo hoogay iyo baayay baa haweenkoodii maanta u taala marka waxaan leeyahay ee on isaaq ku leeyahay war isaaqow guuleysan maysaan oo dagaal dhulbaanta kaga guuleysan maysaan oo waa la hubaa Soomaaliyo dhana waa og tahay taariikhdiinana waa la og yahay iyo taariikhda nimanka la dagaalamaysaan war dhalinyarada ha iska dhamaynina war dhalinyaradu waa kayd loo laabta weeye waa kayd weeye dhalinyarada kaydka ugu muhiimsan weeye war kaydka iska dhamaynina dhalinyarada xabadda ha ku laynina war dhalinyarada xaqdaraha ku laynina dhalinyarada ka bixiya meesha ka celiya leh ka celiya oo dadka aqliga u saaxiib kale ee dagaalka aan ku jirin ee odayaasha dhaqanka ee waxa weeye ee Soomaaliland oo dhalinyarada maanta joogta ee mustaqbal u baahan ee la rabay inay dalka wax ku qabtaan oo dadka wax ku qabtaan oo mustaqbalkooda hagaajistaan dagaal iyo xabad ha ku soo shubina nimankan kama rayn doontaan ayaa leeyahay midna waxaan leeyahay saraakiisha SSC iyo ciidamada SSC iyo jamaahiirta xaq u dareenta waad guuleysateen laakiin hal dhibaad leedihiin nimankaas aad u eryanaysaan u eryanaysaan u eryanaysaan u eryanaysaan markay dhiibi rabaan baad ka soo laabanaysaan oo dhahaysaan war weyn neftuureen iniga daaya hadda way baabeena way neftuureen iniga daaya leedihiin war naga daaya hadhihiin nimankaas aad u eryanaysaan ee u daba socotaan ee dawda ugu haysaan ee dabarka xabada uga wadaan ee qadeedka xabada uga wadaan ee u eryanaysaan waxa weeye ilaa xuduudaad ka bixisaan ha soo noqonina nimankan waa niman dhalinyaro ah waa niman waxa weeye ka awood badan ay dabada ka riixayaan waa niman dagaalka lagu soo qasbay waa niman jaad iyo sigaar lagu daba wado waa niman been loo sheegay oo la dhiirigelin lacageed lagu daba wado waa niman leeyahay wayna garab taaganahay waa niman leeyahay ceebteena caqariyo oo ceebteena waxa weeyeen yaban ceebobayna hadda meeshan ka baxnay dagaalama dhalinyarada marka ha u turin ha ka soo laabanina kuwa aad dhaawacyada iyo meydadka ku qaba waxa weey dhaawacyada iyo fayoobiba aad ku qabataana waxaanad odayaashooda ku wareejinaysaan ka daaya oo jeelasha geeya jeelashaha loo dhaadhiciyo yaan loo dhiibin odayaashooda ka daaya waxaad dhowraysaan muxuu yahay maanta wiilashaad qabateen waa sabaroon baan ahay ay lahaayeen xabar yuunis baan lahay ay ku lahaayeen axmed hebel baan ahay ayna lahaayeen nimankan marka noocaasa baritana markaad sii daysaan been baa loo sheegay oo dibi haddana dagaalka soo galayaan marka ka daayaan ayaan leeyahay arrintaa gacantiina intuu dagaalku ka dhammaanayo dhalinyarada gacantiina ku haya anuu laayayna meelihii si wanaagsan ula dhaqma si fiican ula dhaqma waxa weeye meel fiican geeya cunto siiya dharka ka bedela qabaysta dhaha laakiin amnigooda ha la ilaaliyo oo yaan la fasixin ayaan leeyahay midda labaad maanta madaxdii door ee hadashay waxay dhaheen dagaalka daarood baa soo galay daarood ayaa dagaalka soo galay waxay dhaheen oo kale dagaalka guul baan ka gaadhnay oo waan ku guuleysanay horta ninku markuu guuleysanayo waa markuu deegaankii iyo goobtii uu ka soo duulaan tagay uu gacanta ku haya weeye adoo goobtaad ka soo duushay laga haysto adoo meydadkii aan qaadanin oo meydadkaadii bannaanka kaa yaalaan oo waxa weeye caawa waraabo yahaad waa cunayso adoo dhaawacaadi qaadan waayey adoo maxaabiis lagaa hayo adoo toddoba gaari lagaa gubay guusha aad sheeganaysee dadka ka dhaadhicinaysa waa maxayd ma in aad xabad soo riddo dullaa soo qaadaa guula ma inaad weerar soo qaadaa guula bal guusha aad sheeganaysaan eed ku faanaysaan eed ummadda la soo hor istaagteen madax baan ahay baad leedihiine maxay tahay halkeed guul ka gaadheen guul kabi ina gaadhine dhalinyarada aad qaladeen eed soo lumiseen waxa weeyaad dabkii baaruudda ku shubteen ee hooyooyinkii abayowgood aad ka soo kacayseen eed mustaqbal la'aanta ku rideen arrintaa ka daayayaan leh ku guuleysan maysaan ta guul ka gaadhi maysaan midda labaad waxaad adeen daarood baa dagaalka soo galay daarood ka dagaalka soo galay dhulbaantaad kari laadihiine ma daarood dagaal soo galay baad habeen ku baryi lahaydeen deegaan uu leeyahay daarood ma hal maalin baad dagaalami lahaydeen hal maalin miyaad dagaalami lahaydeen hadduu daarood dagaal soo galo war bal ee daarood iska daaya hadduu hartiisa soo raaca miyaad waxa weeye aad weerar maanta ku soo qaato toddoba bilood ka dagaalami lahayd dowladda Laascaanood
بل بنت إيو وحوي أقل الدرجة ده عطتك وش كين سافير دارود بحسكوجي يسقي بابا إسلاين بحسكوجي دارود ما دارود بعمل هشيسكوا تارو شنت دولدولي وحوي درس ككلا تتك ما مولا هيوي ما دحنا كأوي ودولدوي معها حتى قوميد معها دارود ده هسكوك عيننا سي ما تدي يالكي نمركا يقحان عاد مجنجلي أوجو هشان كل ما ويكق حدونا برعية هالجيسة سي عاد مجنجلي أوجو هشان أول ينجو سودويو وقحوتيجينا الله قابلو وعروت الله ينجو إلى الله ينجو إلى اليوم دارود هاي سكوت درنا دارود دجال كمجرو السمان الرعية دجال دارود هادو دجال سكور رعية يتوبي سكور رعية ها الله ولا دجال من هاي حرنيمة اللور هذه نيجي دي اسمه الله يو ولا دجال من هاين هادي دارود وسرعة هيو ودجال سكور رعية هيو كاسا لسكور رعية لها ودارود سكور رعية لها بل دولبانتها نفتي سينا لا دجال ما ياو حن آمن سنة هاي إن أيسن ولي أيسن كم ذي سنة دجال كلا يقول جرو وقيس سير أو دولبانتها كم ذا الله دجال ما يسان قيل كم ذا نيدي كي نلجرتو ودولبانتها من دجال كم ذي سنة با وحابت كان ذي سعدو دارود با دجال سكور رعية